السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله يلا هدانا هجال لده كسو جيدا وقويقا إن قلقدود وحان حلقان باغ ودرينا إن باغ نباديد ولادا كسو عصبونا ستاي أما كسو عطوغويقا قلقدود وحان مركا وهو الرئيسة تعسي ودرينا إهي لدي يقرابة دي دمان دادكي كوغيريو دي تغالكا كسو ديغانكا ديغان ندا هوسي مادا قبالكا قلقدود كوا داوعانا الله عافية أمين waxaan ugu baaqayna walaalaha ku dagaalamaya gobolka gaduud inay joojiyaan colaada si shuruud la'aan ah waxaan codsanaynaa in khilaafka jira lagu xaliyo wada hadal sidoo kalena waxaan ka codsanaynaa in hoggaamiyasha odayaasha dhaqanka iyo xagaradka culimada diinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay kaalin weyn ka qaataan sidii loo joojin lahaa dagaalka iyo dhiigga daadanaya ee dadka walaalaha ah waxaan ugu baaqaynaa mar kale waxgaradka iyo odayaasha beelaha mareexaan bari iyo cayr qoraxsin inay wax kasta u huraan joojinta dagaalka waxaan ku dhiirigelinaynaa labada dhinacba inay dhexda u xirtaan sidii lagu gaari lahaa nabad waarta oo u dhexaysa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka gaduud waqooyigiisa waxaan dhinacyada dagaalamaya xusuusinaynaa in dagaal uusan faa'iido lahayn islamarkaana dagaalka uu yahay mid dad ehel ah ay ku waxyeeloobeen dagaal wiilba ku dhintee wiil kuma dhasho ugu dambeyntii waxaan qof walba oo nabadda jecel aan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan joojinta dagaalka iyadoo aysan ku xirnayn wax shuruud ah waana in ay jirto dib heshiisiin dhab ah oo laga gaaro dagaalka iyo khilaafka jira insha allah baaqaan nabadeed waxaa soo wada saaray beesha mareexaan bari iyo beesha cayr quraxsin qaybtooda qurba joogta USA.